الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركلة كلهم توعنا ونكس دمانة خيرت شرفت لك وحنا شنال كينا بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر وشان الله وطر قلي ظلم ياشا ظلم الشمال دي مركز تيجوغان خاصة بالله بناديريغا الله سبحانه وتعالى يانو أبرانا عدك استو ظلم انو حقو كمقنبا الله سبحانه وتعالى حقو تقصو سارو انتا كتب كسو دوا دي برامج كيني سوح ونكسن صباح ونكس صباح ونكس صباح ونكس صباح ونكس صباح الخير اسكو سونا قد ونكس والله شرفت لك وحنا جينا كان صباح ونكس ساكي وصباح ثلاثه تاريخ دنا كو بيغنت هاي 12 كبيش كو يتوناد 2024 برنامج كان ساكي صباح ونكس وحن سوق وحن كسو قادان دونا الله سبحانه وتعالى ادمو خلاصا كتاغن دلكينا سوماليا ايان خوغا كسو قادان دونا ايو fariimo aan uga aan kaga wadno walaalaha beelaha banaadiriga oo u diraya ee Soomaalida hadda qoryaha isku soo qaatay ee rabay in dagaalamaan ee markala waxa idin leenahay ku soo dhawaada barnaamijkan hadii aad tahay saaxiibki hor noogu xirnaay waxaan ka xusugeynaa in barnaamijkan aad gaarsiiso cid lagu talagal waa fariin aad u xanuun badan oo aad u culus ay wadaan walaalaha beelaha banaadiriga ayaan idin wadaa waxaan jeclaan lahaa idinkan hadii aad tahay dadka daawayaasha ah ee daneynaya nabada daneynaya inaad barnaamijkan aadna la shir gareysaan aad gaarsiisan cid kasta oo lagu talagalay in la gaarsiiyo insha Allah ta'ala hadii aad tahayna saaxiibkan ugu cusubna waxaan ka sugeynaa inaad subscribe ay saarato like aad ku darta kadibna share aad ku sameysaa insha Allah ta'ala in hadan barnaamijkan uu suugidi galno waxaan la soconaa in shalay iyo darad waxa loo soo tafaxeedanayay in dagaal la rabo in la abaabulo ama la rabo umada Soomaalida in la barakiciyo in waxaan muqaal nagu ahaa aan horey u ogeyn in Rais Wasaare Hamza uu rabay inuu aado in Kismaayo deegaan doorashadiisa Kismaayo inuu aado rabay in waxa ka hor yimid ninkii la yiraahdo Axmed Madowe oo asagana siyaasad gaar ah wato asagana aragtiisa gaar ah wata wuxuu rabaa inuu sameesto sida la socotaan doorasho asay ku iscaano shubay ayuu waa inuu sameesto halka Xasan Sheekhna uu isla fahamsanayeen barnaamijkan asagana uu rabaa inuu ka joojiyo Xasan Sheekhna asagana qorsho gooni ah wata oo asagana uu rabaa inuu asagana isku caleema saaro oo isku caano shubo in doorashooyinka soo socdaan asagoo ku gambanaya maxaa la dhigi jiray doorashada ee wana maan wana bood hadaba waxaad moodaa in Soomaaliya maalmahan cagta lugaha la gashay sidii dhig loo daadin lahaa waxaan hadda maqalna ugu ahaa mucaaradkii ayagoo inay isku is aruursanayaan ay ayagana sameysanayaan kooxo ama qabiil inay nin kasta qabiilkiisa inuu hub u aruursanayo oo rabo si uu ula dagaalami lahaa Xasan Sheekh halka Axmed Madowe asagana uu ku dagaalamayo Kismaayo oo raba inuu ku caano shubto qolada ayagana maxaa la dhigi jiray mucaaradku ahaa ayagana ee dagaal isugu diyaarinayaan saaka waxaa lagu balansanaa in Rafsan Hamza inuu garoonka diyaaradda uu ka dego laakiin barnaamijkii waxaa ka hor istaagay madaxweyne Xasan Sheekh naga xogaa la taliyay la tashay badan ay sameeyeen kulay aragti ahaan dadka qaar waxbay soo jeediyeen in Xasan Sheekh iyo Rafsan Wasaar Hamza iyo la taliyayaasha inay go'aan ku gaareen maanta inaysan bixin maxaa yeelay hadii maanta uu baxo Xasan yani Rafsan Wasaar Hamza uu aado Kismaayo uu aado ka dhici kar dagaal uu kor dagaal uu dhacana fashil ku imaanay Xasan Sheekh Maxamuud sida daraadeed barnaamijku waa la hakiyay sida doonaha loo hakiyay ama cabsi ahaana loo hakiyay ama yacni nabad ahaana loo hakiyay laakiin waa hakaday marka waxaan rabnaa anaga maadaama beelaha banaadirigu ay yihiin dad nabadeysan ay yihiin meeshan waxa kaaga muuqda shaashadeena idin kaga muuqda in abwaankeena weyn Sharif Sheikh oo hadda ka hor fariin idiin soo diray oo rabay in ummada uu gaarsiiyo waxyaalaha hadda ka socda waa markii Xasan waa farmaajo uu jooga umaleynaa riwaayad uu alifay oo lagu soo bandhigay masraxa ku yaala Minnesota oo maleyna in lagu sameeyay hadaba maanta fariintaas ayaan dib idinkugu soo celinay wax kalena ma ahan wax idinkugu soo celinay inaan idin xasuusino inay reer banaadirigu ay nabad yihiin Xasan Sheekh Jaag meelo badan oo taabtay hadaba abwaanka hadaladiisa ayaan maanta idin deenayaa iyo heestii uu usoo jeediyay madaxda Soomaaliyeed qorshaha ay leeyihiin iyo nidaamka la rabo in lagu isticmaalo nidaamka banaadiriga sidaad madanaabe waxay markasta ay soo bandhigi jireen afkaarta da iyo cilmiyeysan ama fan ku saleysan laakiin waxa nasiib dar ah walaalaha Soomaaliyeed aragtidooda aad u gaaban tahay qaar kood waxay u fahamsan yihiin riwaayada la dhigaayo in la iska dhigaayo qosol iyo jaajil la kali loo sameeyaan laakiin fikir riwaayad kasta waxay xambaarsan tahay murti ay xambaarsan tahay waxa ficnaa lahayd qofka markuu aqal leeyahay arid afkaar markii loo keeno inuu afkaartaasi uu ka faa'iideeso hadaba insha Allah ta'ala waad ku soo rogaal cilmina laga yaabo maalintii Sharif Jaag habeenkii uu soo bandhigay riwaayadan uu soo bandhigay dad badan oo idin kamid ah inaa riwaayada aad daawato
يهيان لكن مسكح دينا أيسن كجو حين إن نبض واحد من أيسن أيتاي عرفت هذا وسوي جود بناية جلاج خابكو أجلاية إدبك خابكو أجلاية يسوع مالي ذا مركز لجلاية سنة أي قنفت قدو ما مو ينكسر ذا أجلاية إن أيات ورد بسنة يهيان مقال هذا مقدسه يسوع مالي إن ليك ما أنت مرلا بعض لقد هذاهم وح مركز تكون نحن حسنا يهيان إديارين يهيان سيدي لوجوجين لها تجارك لوجوجين لها ركوا abaanku xulay dhulku anaga balaaran yahay waanaga badan yahay bal aan kali aan fariisano aan wada tashano tan aan wada fariisano aan wada tashano macnaheedu waxa tahay markii dadkii aan wada fariistaan ee afkaar ee afkaarta islaabsadaan ama hadalada islaabsadaan ayaa waxa iimaanaaya wada hadalkii waxa ka soo baxaya wanaaga ka iimaanaa heshiiska ka iimaanaa laakiin anaga waxaan aaminsanahay qolyahan hadda wadanka Soomaaliyeed ee u soo istaageen maamul u noqdaan ama rabaan inay mas'uul ka noqdaan ama rabaan inay ummad hoggaamiyaan hadana wax aqaligood uu ku soo ka shaqeynayn inay wada fariistaan oo nidaam isoo dejiyaan war ummadan hadii aad maskaxa u keentid oo nabada ka shaqeysid waxa aaminsanahay anaga reer Banaadir ahaan inaad ay yaani naftigaa ay ku soo laabtaa macquula ninka hadda tamaninaa inuu madaxweyne noqdo waxa laga yaabaa inaad afar jeer shan jeer ku soo noqotid waa hadii aad dadka dhageysatid oo afkaaraha lagu soo gudbinaayo ama fikradaha lagu soo gudbinaayo ama dadka nabada jecel afkaarta ku soo jeedinayaan hadii aad ka dhageysato waxaan aaminsanahay aadna ku amal fasho dhageysi kaliiman aadna ku amal fasho waxa macquula in mar labaad Alla subhanahu wa ta'ala ku soo saqiro mar saddexaadna aad noqotid laakiin hadda waxa soo baxay madaxweyne kasta ama hoggaamin kooxeed kasta mar alaala ma ku meeshu qabsada ama maamul goboleed ha noqdo ama yaani maamulka dhexe ahaan aan noqdaan ba ama xildhibaan ha laga dhigo ama xildhibaan ha noqdo mar kasta markuu qofka soo karaba wuxuu mar kasta xoog saaraa si uu mar labaad ku soo noqdo haddana soo noqoshadaas wuxuu yaani awood uu isticmaalaa lacag iyo awood uu isticmaalaa hubu raadsana ama lacag uu dadku fangareena ama dagaal uu isticmaalaa ama kooxaysi isticmaalaa kadibna wuxuu meesha ku iimaanaa asoo dadka aysan jecleen ama dhibaato dhig daata ayuu meesha dib ugu soo laabana hadaba yaan warka idin kugu daalina insha Allahu ta'ala waxa idin kaga dhaxbaxaya Sharif Jeeg oo hadalo qurxoon idin soo jeedinaya asagoo weliba u soo jeediyay madaxda meesha ka qayb gashay waxaan nasiib dara ah ayagoo meesha fadhiyaan markii erayo qurx badan oo soo jeediyay oo aniga naftigeyga dareenkayga aad u kiciyay laakiin waxaan nasiib dara ah oo iska qoslayaan oo iska saacbinayaan ma wa fahamsan aragtida uu fikirka u wado ama arigu barnaamij uu soo jeedinay ayaga fikirkooda maba ahaba maba aaminsanaba wuxuu sheegay inay wax jiraa waxay jiraan inay wax jiraa yihiin in kalaba hadii aad ogalaan lahayd dhageysigaas aad dhageysatay oo hadalada idin sheegay aad aanay ficil ku dabaq lahadan waxaan aaminsanahay in Soomaaliyeen ay degi lahayd nabadna lagu soo dabaali lahay umadan ay raaxaysi lahan bal yar hadalka idin kugu daalinay bal idin kaga dhaxbaxo Sharif Jeeg iyo erayada uu soo jeediyay markuu masraxa joogay kadibna riwaayada idin ku tuur insha Allahu ta'ala dhageysi waan Sharif Jeeg aniga waxaan su'aal lahaa su'aashii horta waa dhamaanatay waaba dhamaantay waa ka tagtay saddex waaye waxaa la yidhi soomaalida haddii isdaarood noqdo madaxweyne hawiyo ra'iisul wasaaro khaali ma usoo qori madaxweyne inay noqoto duqoo magaciisi ra'iisul baarlamaan khaali ma usoo qori aawi soomaalidii kale kow meeshaan waxa murti ku jirto dadka ma fahamsan waa iska saacbinayna u maleyna waa ma maqlaysiin laakiin ereya murti ku jirto uu leeyahay saddexdan jago in raxabeen ay qaadato ra'iisul baarlamaan ay qaadato labadaana marna awiye iyo daaroodna ay qaataan madaxweyne ama ra'iisul wasaare qaataan ayada naftooda qaali ma u qoro waa iska saacbinaya marka laakiin ereya ku jirto oo dadka wuxuu muujinayaa dadka qalbigooda wax ka guuxaya ama qalbigooda wax ka yeeraya ama aragtida ay u jeedaan ayaa meesha ku soo bandhigay laakiin fikirka ma shaqeynayna isla markii sacbi wax iska galeen iyagoo waxba aan loo joogsan iska galeen ila dhageysta waxaa jira hees aniga aan sameeyey oo liraaho hoog waa dhacay hanti waa dhuntay maxaa hari oo la isku haysta wixii har oo la isku haysto alla hadda way weysanaa aniga dhulle lagu dagaalooyaa inta la ordooya xaggale la ordooya wax la dhimanooya nin un daqanaayo oo dhiiggiisa u kacaayo waa la waayo oo dhex galaayo dadkan dhulka waa naga badan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahayna siinay macdan waxaa loo baahan bas in google la dhigto la haashiyo heeska waxa waaye nin haashiisa hilmaamay hoygiisa ka guuray haba been ku hurdaayo hadal si heesku maqlaa oo haashiisku helnaa hog waa dhacaye hanti waa dhuntaye maxaa harayo leesku haystaye leesku haystaye isma hurtooy ma hashiisano isma hurtooy oo halkoo ma ahaatiino isma hurtooy hanqaltaaga aad haysiin halbacaad kulis waaye hebadii sharaftayna hakisbaad gilisiin
هو عدلا هاد كور الدين هو قواد حي
daawateen barnaamijkan aan idin soo gudbinay saakay ma ahayn in heesa idin soo dirno laakiin heesaha naftigooda marmarka qarkood waxay wataan murtiyo erayo cajiib badan ayay wataan heestan waxaan ugu talagalnay in aad ku xasuusino in wanaaga inuu yaani wada hadalka inay wanaagsan tahay murtiyada erayada qarkood ee la hala banaadiriga idin soo gudbinayna usan ahayn iska dhex ama iska hadal usan ahayn laakiin eragay ku hadlaanba inuu murti u leeyahay murti xambaarsan yahay sida daraadeed insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dagaal u soo tafaxeedanaya in dagaal joojiyan ee wada hadal sheekada u bedelaan barnaamijkayga saakay ee subax wanaagsan inta aan ku soo gabagabeynaya wa walaalkeena marna saaxiibkeena maxamed xajaamiin adiga la soo hadlaya dalka Netherlands magaalada Nijmegen oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.